xurriyaddayda anigoon ugu waayay aare, waxaan ahaa qareenkii qurahaa ee loo xiray aare. Maxkamadda rafcaanka gobolka Marwada Jeex ayaa maanta xurriyaddiisii dib ugu soo celisay aare Suleymaan Cawleed oo ahaa muwaadin reer Jabuutiya, kaasi oo muddo 2 bilood iyo 19 cishaa ku xidhnaa xabsi ku yaala magaalada Gibiley. Garyaqaan Mukhtaar Cabdi Saban oo ka mid ahaa garyaqaanada u doodayay aare Suleymaan Cawleed ayaa sheegay in maanta ugu dambeyn xorriyaddiisii uu dib u helay aare Suleymaan Cawleed. Sidoo kale garyaqaan Saban ayaa sheegay intii ay socotay dacwadda aare Suleymaan Cawleed uu isaga laftarkiisu uu xadhig u galay dacwaddaasi. Bishii 7-aad 2022 waxaa xorriyaddiisii si toosa u helay aare Suleymaan Cawleed oo ku xidhnaa saldhigga dhexe ee Gebiley muddo 2 bilood iyo 19 cisho ah. waxaa maanta xorriyaddiisii oo toos ugu celisay maxkamadda rafcaanka gobolka Marwada Jeex oo aanu aad ugu mahadnaqayno runtii maxkamaddu nidaamka sharci ee u martay iyo welibana aad aan ugu sii mahadnaqayno maxkamaddii gobol degmo Gebiley ee isaduna hore xorriyaddiisii ugu celisay. Aare Suleymaan Cawleed oo uu ku eedeynayo xafiiska xeeraalinta gobol degmo Gebiley inay dacwad ku soo oogeen qaranka Jamhuuriyadda Soomaaliland, isla markaana uu dhibana ka yahay qaranka Jamhuuriyadda Soomaaliland, uuna ugu doodayeen Ismaaciil Cumar Geelle oo ah madaxweynaha Jabuuti, taas oo ka hor imanaysay qaanuunka iyo dastuurka dalkeenna u yaalla, isla markaana aynu nahay 2 dal oo kala madax bannaan oo aan lagu oogi karin dacwad dhibane dibadda jooga ama waddan kale ah inaan Jamhuuriyadda Soomaaliland lagu eegaynin, iyadoo oo lagu gafay qodobka sharci ee 20-aad ee xeerka habka ciqaabta, sababta oo ah lama haynin dhibane dacwadan ka ahaada dhibane si loo ooga dacwadani. Marka oogis la'aanta ay xafiiska xeeraalintu ku oogayeen iyagoo matalaya xafiiska maxaan ku dhahdaa ee dowladda Jabuuti ama Ismaaciil Cumar Geelle, waxay ahayd qayrul sharci ay ahayd, sababtoo ah kama haysanin wax wakaalada, mana matalaan, mana matali karaan, umana hadli karaan ilamaa ay ka timaado dacwad oo halkan yimaado oo dacwadiisa ka dhiibto. Nasiib wanaag maanta maxkamadda gobolka rafcaanka ee Marwada Jeex waxay xorriyaddiisii si toosa ugu celisay aare Suleymaan Cawleed oo muddada 2 bilood iyo 19 ahaa ku xidhnaa maxaan ku dhahdaaye saldhigga dhexe ee degmada Gebiley. Waxa kale oo aan xorriyaddayda anigoon ugu waayay aare, waxaan ahaa qareenkii qurahaa ee loo xiray aare, xadhigeygaasi kama dambeyni wax kale, waxay ahayd sababta aare oo keliya ayaan xorriyaddayda u waayay oon ugu xidhnaa 23 saacadood ugu xidhnaa taasi. Laakiin maanta waxaan ku iloobayaa aare oo xorriyaddiisii maanta dibadda ku jooga oo haysta xorriyaddiisii. Waxa kale oo aan aad ugu mahadnaqayaa runtii dadweynihii reer Gebiley ee aadka uga dhiidhisanaa in aare halkan lagu maxkamadeeyo ama lagu xidho ama xadhigiisaasi u arkaayo cid walow u arkaysay sharci darro. Waxa kale oo aan aad ugu sii mahadnaqayaa Sakariye Nuux Ibraahin iyo Cawil Jacfar, Buriye Jacfar Cawil Hereri oo igu soo booqday xafiiskayga si ay arrintaasi su'aal iga weydiiyaan, oo ka kala socda TV-yada Sahan iyo TV-ga CBN. Waanad mahadsantii Sakariye Nuux Ibraahin, laanta afka Soomaaliga ee telefishinka CBA gobolka Gebiley.